La ilaha illa halkan Allah. waxaa jooga iday yar oo uu leeyahay Shiine Maxamed Cabaade. Waxaa ka muuqda idaha dushooda oo rifrifka ah, xalay bay iscuneen baa la yiri. Waa aragtaan laxdaan, waxaa jirkeeda ka muuqda waa cunitaan ay xalay cuneen. Idaha kale iyo ariga kale ayaa cunay. Marka waa neefafkaas ariga idaha jirkooda iyo jooyay way wada rifteen, iyagaas cunay. Waa guldugub xalayto qisada ka dhacday.